مدن قدوميه مدن ياشا وزير ردا مرت شرفتك له ايو صحافته وايد سلامي سلام كدب وزير كونو نو شيغي ان ماليتي لا ربا ان اسبدل لو سميه وزير وحن كويدير يا مادام لا ربا ان لو سميه اسبدل او ان تري دخلك ان اول وحو اها 176 غدها اه حدنا اي كانت اسبدل كاس مشاريع بدن ولا لهلي اوكي وحن نغنى كورونا فيروس انو جري مددن اي نو حرنايان دكدهني اي حرنايان وحن دي لها erboradeeni xuduudaha iyo meel walba xataa waxa dhacday mararkii oo ugu dambeeyay in la yiri banda wajir waxaanada taa ay xirnaayeen meelaha dhaqaalaha leh maadaama ay mashruuciyada aan helnay dhaqaalaha meesha aan ka helnay aad noo sheegtay ma ku tala gashay dadka masaakiinta dhaqaalaha inay wax ka helaan dadka soo aad mushaarada bixisay waan maarsantii